حلوين والله ما شاء الله يا سلام يا سلام wixii aan aragnay anfacaya dadkeena ibni aadanka oo dhan ay u ooman yihiin waa inaynu u sheegno bulshada dhan ogaato ereygagu sax weeye warshada xabad sawdada alnaciim qofaan maanta aqoon arligeena ma joogay agabkay farsamaysiyo naga hooya akhbaarta waxay alnaciim u soo saartay dadkeena mudaawaad xabad sawdo axaadiista ku taalo nabigeenu amaanay calayhi salaatu wasalaam cudurkii ku asiibana waxaan mawdka ahayn in yarood marsataad insha Allah ku bogsoon warshada xabad sawdada alnaciim ayaa ku farsamaysay bulshooy iminka kaalay maw ebadka malabkaad islahayd isticmaalo afkaaga uun ha ka qaadin dhadhankiisa aad u macaan agahaaga ha yaallo oo ha arkeen indhahaagu ish calaa malabka warshada xabad sawdada ee alnaciim waxay soo saartaa mudaawaad tayo leh haddii raganimadu ay yaraato ilaahay haynaga haye waxaad ka helaysaa rajadii ugu fiicnayd dawadii ku habboonayd caado wareerka dumarka baabasiirkii ku wareershay waxba iyay kuu hayaan oo ay samaysaa warshada xabad sawdada ee alnaciim xabad sawdo la xaqiijiyey tayadeeda waa ku can warshada xabad sawdada ee alnaciim malab saafi ah oo aad muudsan karayso afkaaguna uu ka helayo waxa uu gaar yahay warshada xabad sawdada ee alnaciim xabad sawdadu waa saddex nooc saliid ah oo la shiido mid miro ah iyo mid budo ah xarunta koowaad ee warshada alnaciim waxay ku taallaa Bakaro boostijadii hore ee gubta xarunta labaadna waxay ku taallaa isla Bakaro ka soo horjeedka suuqa Al-Khalifa degmada Wajaale ee waqooyi galbeed Soomaaliya ayaa sidoo kale xarun ay ku leedahay fiiro gaar ah warshada xabad sawdada alnaciim waxaa la aasaasay 1992 wixii faahfaahinta intaasi dheeraad ah fadlan kala xiriir nambarada ciwaanada shaashada kaaga muuqdo